magaalada colombos waxaa lagu qabtay shir jaraa-id oo lagu codsanayay in lasii daayo weriya cabdalla muumin oo ku xiran magaalada muqdisho aqooyahanka iyo waxgaradkii shirkan jaraa-id qabtay ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa baaq ay u dirayaan dowladda soomaaliya iyagoo ka codsanaya in cabdalla muumin xorriyadiisa dib loogu soo celiyo waxay xuseen in cabdilla u xiran yahay cadaalad darro loona baahan yahay in cadaaladu ay shaqayso waxay xuseen in cabdulle uu wajahayo xaalado caafimaad qoyskiisana ay la soo darstae walwel iyo dhibaato badan shirkii jaraa'id oo ay ka hadleen dadkale gadisan oo muujinaya walaac ku aadan xarigga cabdallena waxa uu dhacay sida tan qaraabada cabdalle muumin oo aad iyo aad maaragtay muxuuaha xanuun faran badan uu ku haayo dhibaatada lagu haayo iosiraca lagu haayo baanuwaanta waxaan isugu nimid halkan waxaan cabasho ka nahay ninkaa walaalkeen ah oo cabdalla muumen la yidhaado oo ah nin wariya ah urur muxu aha wariyaashana madax u ah dhowr maalmoodna maxkamadiisa la geeyey xarigiisina aan loo marin dariiq sax ah oo ay mar waliba iska xidsanayeen dad shakhsiyaal ay xiraayeen baanu arintaas daraaddeed annagoo comblainkaas ka qabno dooda baanu maanta halkan isugu nimid haddaanu nahay madaxdii dhaqanka ee beesha u ka soo jeedo iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka waxaanu maanta marka rabnaa in arintaas ayada ah aanu daan la qaybsanno walaalkeen xanuunka lagu hayo iyo xanuunka hayo annagoo ah bulshadii aas m ka dhashay noth america o dan wakiil kaah waxaanu dacwad ka nahay cabdalle mumin arintii aas m ku mutaystay xarag aan sabab lahayn oo lagu silciyey oo waxa loo daba taagan yaha ilaa hadda noo muuqato ina tahay wax aan wax cad ahayn oo lagu hayo cabdal waa nin muwadina waa nin taageersan dowladdan dan qaran nin taageersan oo la ogyahay la huba waayo marka waxaan tuumsanahay hadii aanu xaqiiqada ka hadalno in dad walaalo ah oo anagu laftigan kalgacal u hayno in si gaara ay u ugaadsanayan ama kursiga halaga duruksado ama colaad horo jirtaba haloo soo kaashade in arintaas <muchas> ayna ahayn <muchas> arin sax ah oo dariiq wadaninimo iyo muwaadinnimo aan loo taxgelin cabdalle oo ah nin curyaan ah oo gacanta midigtalla in xarig aan looloo jarin waaran loo jarin oo aan maxkamad la marin lagu xirho diyaarad laga soo dejiyo eh, arintaas ma ahayn arrin u cabdalla mudnay anigo ka mid ah communitiga north america gobolka ohyo magaalada colombos <laughs> ahna ehelka cabdalla muumin waxaanu ka eshtakoonayna xaqdarada lagu haysto cabdalla mumin oo nin muwaadin ah oo smaal ah sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka in ninkaas xurnimadiisa si deg deg ah loo sii daaya loo sii xurnimadiisa ayaan codsan ninka wariyaha xurnimo inuu helo warto waa loo baahan yahay markaa ninkaas waxaan ka codsanaynaa anagoo odayaashii iyo ahalkii iyo saaxiibadii iyo dadkii colombos ohaya joogay oo commuunitiga soomaalida kamid ahaa waxaan codsanaynaa oo dowladda soomaaliya khaas ahaan dan qaran oo wasaaradda cadaalada ku shaqala khaasaaan aan ka codsanaynaa iyo maxkamadda sharafta leh intaba ninkaas <laughs> in inaxariisa lagu eego oo arintiisa aan laga dhigin arin mataqaanaa weyno arimaha qaarkood oo haddab ka socda aan lala mid dhigin waa nin wariyee waa nin mataqaanaa soo shaqeeyey waa nin mataqaanaa ii sheegee aqoonyahanada kamide waxaanu dooneynaa shirkan janaa-idan maanta waxaan ka codsanaynaa dowladda soomaaliya annagoo intaynaanba dowlada taageero u ah waxaan ka codsanaynaa dowladda ninkaas in xoriyaddiisii loo soo naqo cabdalla muumin muddo dheer uu xiraay maxkamadiisana anagu ilaa lama maraan dhegaystay wuxuu ku soo celceliyey in uunan dembi qarangelin ee shakhsiyaad uu u xiran yahay maxkamaddan waxaan ka dhegaysanay waxyaalaha lagu eeday ahaayo xeralaalay unu warkaas haau tiri iyo warkaas xaau tiri iyo aaula jeeda iyo waxyaala saasa inay ahaayeen warka soomaaliguna waa margay sida larabaa loo qaluuci karaa inagu sharciyaqaan maihn laakin waxaau aragaa meeaa ina waxweyn aalin dowladana ay ku tahay cadaaladu in loo siran yahay nin dowlada u shaqeeya iyo nimaaushaqeynbin cadaalada loo siran yah arabaa cadaaladu w ina qabataa ninka madaxda wadanka ka ah iyo ninka miskiinka inay wada qabato way waau araga arintaas wiilkaas lagu haysto inay tahay wax aanna aada muhiim u ahayn waxyaalo ka badanaa dowladda iyo maxkamadaha u yaalo dambiya ninkaas in xordadiisa la siiyaan codsanaynaa waxaa nasiib noqotay horta alxamdulilaah in dowladdan cusubi ay badankeeda ahayd markay kambeynka galaysay dad ka cabanayay cadaalad darri dowladdii hore ay samaysay wayna cadyihiin waxa dhan an ogeyn oo ahayd mas-uuliiin badan oo ka tirsan dowladaba dhibaatadii iyo cadaaladdaradii lagu haayay taas ayaa cadaalad daradaas ayaa waxay geyeysiisay inay mujtamacii soomaaliyeed ay kacaan oo ay ka gadoodaan dowladii tan ka horeysay oo awoodii dowladnimo iyo awoodii maxkamadaha iyo t rosecutrinba uu isticmaalayay personal vendeta in qof laga aarsado marka n shacabka soomaliyeedn arrintaas waa ka soo daalay n hawl weyn ayaa dawladda hortaalo jaraa'in badan iyo danuub waaweyn oo magaalada ka dhacay oo wadanka ka socda oo u baahan xalin oo ubaahan in fan la geliyo oo u baahan in waqhti la geliyo ayaa jira oo ummadda soomaaliyeed ay ka cabanayaan marka n arintii aan ka aragnay t v-ga maalmahan ee ninkan wariyaha ah aan ka dhegaysanay sida loo weydinay iyo waxyaabaha lagu haysto walaahi uma qalmaan in tasibeyrask soomaaliyeed lacagtoodii in lagu isbendigareeyo waqtina looga dhumiyo ninkaas <muchos> maskiinka ah ee naafada ahna wadankana usoo shaqeeyey oo xiligii dhibaatada jirtayne wadanka wareegka ahaa in intaas oo dhibaato ah iyadoo wax cado hada dadku ay ku qancaan meesha aan lasoo dhigin nasiib dara tahay waxyaabaha umada kanijibi dowladoodana wayaabaaaskamimara daa waa taageeaa laomalieed garabkeeda ayaanahay waaakufaraaa hwlaa bada wanaaa y abaoaiin wayaab yaryar oo magacii dlaadaams ugeyjiiaanoaaahaommnitga somaliyee ee magaalada colombos ohyo annagoo dhan anagoo coqaashayna ana garabtaaganyihiin anagoo gabdhahana ana garab taagan yihiin waxaan ka codsanaynaa dowladda oo madaxa ka yahay madaxweyne xassan ra-iisal wasaare xamza iyo dadka kaloo waaweynba in arintan ay sida ugu dhaqsaha badan usoo afjaraan oo maxayel haday sii socoto waxaan daamaj ahayn iyo aan ahayn uma siyaadinayso waxaan maanta halkaan u fadhinaa inaan ka hadalno dhibaato naga soo gaarayso waddankii waxaana nahay communitiga ku nool north america khaasatan stateka ohio magaalo madaxdiisa colombos anoo u hadlayo gabdhaha soomaaliyeed waxaa aada noo xanuujinaysa in dawladdii aan ka filaynay in isbeddel ay keento in ay cadaalad darro iyo dhibaato dadkeedii gudaha ku jiray gudaha deganaa ee la shaqeynaya dowlada sida walaalkeena cabdalla muumin oo kale in cadaalad dare lagu sameynayo oo maanta dhibaatadiisa caalamka iyo idaacadaha ay ka hadlayaan marka dowlada waxaan leenahay qofka cabdalla muumin oo kale ah ee aqoonyahanka ah ee cilmiga leh ee waqti badanna qaranka een usoo shaqeeyey wuxuu mudan yahay ixtiraam iyo respect iyo abaalmarinu mudan yahay in maanta dhibaatdaas loo geysto oo sagoo dambi la cadeeyeyna aanan lagusoo eedaynin iska hore gadaal loo wato wku anac aaa arag idaacada iy makamadas sootaan daa aa leyaa dowlada ina laynso libaayadeedi waaana leeyaha laa taqtuluu suudakum fatakula kilaaba caduwikum oo micnaheeda ay tahay hallaynina dadka idin difaaci doono cabdallo kale waa nin waryo ah difaaci lahaa wadanka wax badan oo gulo ahna kasoo hooyi lahaa aduunka marka maanta in wax micno aan lahayn oo raqiis ah

aan dalxiis iyo degaanba aan usoo raadsanno laakiin haddii cabdalle qaranki intaas usoo ae naftiisa aan la cararin sidaas loo bahdilayo aad iyo aad ayaan oganiyo jabsannahay dawladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo raiisal wasaare xamza wana taageesanna waana taageernay wixii laga cabanayana waxay ahayd milkiile ku tutunta xuquuqda ummadda مركمانتا وحنو موقتا <applause> هدنا إن ملكيلة كتو تمانا حقوق <applause> ذو مدة إما وماشة كسب حي مرك عد جابن يعد دير قبلها سوماليا هدنا هاي وحن سوينا عدالة عبد الله مومن إن فريدم كيس سيدا أقول لك سه بدن للاس لاسية وموادن ودن كيس أقول شيء ودن كيس أشقي موادن اللقمة هاي سنكرت وان فور أورس كبدن حبس أسقوا أنا اللقصة عدين دمبي وقلي أنا محكمة لقصة سرنا الله حكومين مرك waa kaa awood badanahay hadday timaadana waxaa kaloo aan ka leeyahay bal ku jiifso qoom jiro inuu maalin jabi doono awood kastoo lagu siiyo fircown ayaa ka ka huleelay adduunka asagoo dulaysan marka cidda maanta ay gacanta ugu jirto awoodda نبرته وحائمان دوانته مالين <سؤال> عدالة <سؤال> وباهندوانته وقرب ادوباهندوانته عبد الله مو منا ولباحيك ما انت هاديلن وحات عدالة والسماء الله شرفت له قيمة عدالة عبد الله ولا ليسها عبد الله وحنا وحنا هاي ووريه عبد الله وحنا cabdall waxaan leenahay freedomkiis inu hela sida ugu dhasaa badan leh waxa aan ka cabana waaa nabarwan ka ah cabdalla mmin hadda waa ognahay waa nin weriye ni aa ah dadna ma dilin muxuu ahato waxna ma xadin waxna ma dhicin wuxuu abtay shir jaraa'id ia maa in n qof shir jaaaid urtilool mu aat loo qabsado oo arintaas daraadeed dembi looga dhigo oo loo xero afar bilood muddo dhanna travel band lagu soo rogo oo usan wadan ka bixi karin waa waxyaabaha maxaa la dhihi jiray biniaadan ayaan la xuquuqulinsaanka meel kaga dhacayayay kamid tahay dowlada soomaaliyeed anagu waa dowladanadii run ahaantii aad baa u taageersannah ayadoo ay tahay waxaan tuhmaynaa shasiyaad dowlada ka mid ah in ay awoodii utagrifalayaan oo ay u isticmaalayaan in maxaa la dhihi jiray ay ku samaynan awoodooda yan shasiyaad aiyaga ishayen ay usoo dhemaraan loo soo dhemaraya systamkii markaas ninki la rabain lagu dhibataharatiisi io maqaamkiisii wariynimo io shaadiisii iyo waxaaso dhanba maatdhibaato loga ame marka anugu waxaan ka hadlan waa arintaas shaksiyaadka aan tuhmaynana waa dowladda ay ku dhex jiraan waxaan codsanaa ninkaas in xoriyadiisa la siiyo inuu maxaa la dhihi jiray n safradiisa lloo fasaxo in shaqadiisa loo fasaxo in maxaa la dhihi jiray danihiisi guud o dalku ushaqaynaye waa muwaadin soomaaliyeed mxuu ahayt xuriadiis loo soo cela ayaan codsanaynaa anagoo ku hadlaynaa magaca guud ee jaaliyadda odayaashi iga horeysay ayaan la qabnaa mxu ahato hadalkooda waana mahadsantiin wabilah tofiiq salaam alayikum matulai barkaat muhiimada shirkeena jaraaid maanta wuu ahaa cabdalla muumin oo ah weriye soomaaliyeed ku nool dalkeenii soomaaliya maanta ee burburka oo ka jiray sidii xoriyaddiisa uu ku helilahaa waxaan ka codsananaa oon ka codsanay odayaasha hortayna ka codsadeen dowladda soomaaliya inay soo farageliso cabdala muumin oo xoriyaddiisa helo markaan aragnay dacwooyinka lagu soo oogay waa hadal keliya oo shir jaraa-id qabtay uona ku qhasban yahay qofka markuu yahay mas-uul wariye ma ahan waa saxafiyiinta soomaaliyeed madaxoodii waaye xuquuqdii saxafiyiintiu difaacaaya wliba marka markuudhahay uu hadlay hadalkaas in lagu soo qabto haddana aan sharci loo marin ayaan ogaanay markii maxkamadda la joogay loo yarkiisi waaan ka maqalnay inuu yidhi waran looma jarin taas waa dembi weyn waxaaogsoonnahay dowladii hore waxyaalahanoo kale inay samayn jireen wran a-aan waxaa kamid a xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur waaran la-aan ayaa gurigiis la galay dhibaat loo geysta marka waran ayadu jirin lasoo xiro cabdalla mmin ayaa asaga tega wa lasoo ia lasoo iro wadanakama bii aro dacwadaa markaad iirii waba looma hatwaaa kamid ataa wayaalaa meesha lasoo bandhigay oo xeer ilaalyaha leeyaha waa ahayd dacwadanu ninkan waaa ku haysanaa kiinuu sameeyo dad meel isugu imaadeen n niman kaleetaan beegsanaya

oo meesha laga socdo dawladnimadii ayaana hortaalo howl badan baa u taalo dawladan dan qaran marka waxyaalo yaryar in lagu soo noqnoqdo ma aha cabdalla muumin iyo saxaafada iyo waaas wayar kusoo noqdaan dadka ka dambeeyo howshaane waxaan dhihi lahaa walaalkiin waaye cabdalla muumin ay ishayaan dad maanta ehel ah ayaan wada nahay oo isku meel ah ummadiio dhan marka anug waxaan ka codsanaynaa in gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaaye arrintan hoos loo xaliyo wixii ka dhexeeya dhallinyarada dhexdooda wiilkana xorriyaddiisa si degdega logu siiyo